そうそうそう。بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كل تو نايسن داوودي يالكسو دو هذا برنامج كجوجا يا تلفزيون كقرك جمهوريه الصومالي لان برنامج كجوجا وبرنامج كيني وبرنامج انو قتلق لبيش بركيسن رمضان ان غودهان بربارتا يا شعب كري الصومالي لان اي كفايديستان ميد كقيب غلا يا ميد غريغيسا كوسغنا مبا غوب كاستو كوسغي هي برنامج كا وحنو سؤالو كويدين دونا ترتمياشا عاوا نغلا قيب غليا مبا نوغلا سوغن استوديوها تلفزيون كقرك جمهوريه الصومالي لان barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid iyagu dhexdooda ay tartamaan qof waliba isaga la tartami doona qofka halkani la soo istaaga ee nasiibka u yeesha qadar xayisiisa isku soo noqod wanaagsan tiyaga faraaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaareen ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah filimada wararka madadaalo kasto aad jeceshahay internet kasoo waa mid aan xadid lahayn dawladintaas markan xayisiiskaasi aanu kaga nimaadno shirkada soo haya maal gelinaysa barnaamijka googa qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaata su'aashiisa haduu karto waxa uu ku guuleysan doonaa lacag balse waxa ka horeeya tartan ka horeeyo oo halkan la soo istaagi doono laba qof oo halkan soo istaaga waxay ku kala bixi doonaan su'aalaha horteeda ka muuqda oo ilaa 12 su'aalood ah labadooda ki badiya ayaa yeelan doona kuraasta kursi kamida haduu qof uu kursigaasi tago ki imaayo tan iyo inta ugu dambeysa ay su'aalihiisu dhamaanayaan haduu garto iyo haduu garan waayaba labadaba uu fadhiyaa markuu garan waayo lacag baa kaga khasaareysa markuu gartana lacagtaasi ayaa loo tirnaya waxaanu yiri doonaa tartamayaasha ugu horeeya barnaamijka waxaanu yiri doonaa inankaas safka dambe halka dhexe ku jira safka dhexe inankaas ayaanu yiri doonaa labada inan baa noqon doona labada inan ee ugu horeeya ee barnaamijkayga ka qayb gala labada inan ayaa iyaga dhexdooda tartami doona wixii ka dambeeya ayaan hablaha soo kicin doonaa barnaamijka soo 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 assalaamu alaykum aleykum salaam waxaad tahay gogga su'aalaha labadiina googaalaysan doona maanta sidaan hore u sheegay barnaamijka hadda tartanka wuxuu idii bilaabmay labadiina waxaad ku tartami doontaan 12 ka su'aalood ee horteeda ka muuqda kiina garta ayaa kursi yeelan doona kiina garan waaya su'aal kamida su'aalaha loo soo dooreyna wuxuu ku noqon doonaa halku ka yimid lacagtuse waxay idii bilaabmaysaa kursigaasi markaa tagtaan ugu horeyn soo aragtaan barnaamijka بسم الله الرحمن الرحيم أدقوا ما قاعد قصة تحنا بالشدو شيء يعني ما هو موارق على إسماعيل دي برنامج كان حنوارق ناون إن تغنى هانيو تدخلنا دي أيوة فايديستان سؤالي هاسون بشهر رمضان بشهر رمضان أدقوا ما قاعد قصة تحنا بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد قوة عبد الرحمن تمام محمد بتمنى محمود هي تصعدة هي برنامج كان برنامج dhowr habeen barnaamij kan dhowr habeen barnaamij kan yar seega caawan chaanis u helay inaan ka soo qayb qaato waa tahay mubaarak iyo abdirahmaan labadiina waa dhawaan doontaan barnaamijkooda ku soo dhaweynayo barnaamijkiini oo barnaamijka googa idinka iyo intayna daawanaysaba barnaamijka qayb ka noqon doonaan iyaguna su'aalo ay ka faa'iideysan doonaan aqoonta meesha taala idinkuna tartankaabad ka mid tihiin waxaan soo qaban doonaa maba hortiina ku yaala 12 su'aalood ayaa dooran doontaan mubaarak ada dhankayga soo xiga ada lambarka ku horeyn doona abdirahmaanow kugu xiga doona lambar dooro number 5 lambarka sanaad ayuu mubaarak doortay barnaamijka googa su'aashadu waxay ka warnaysaa su'aasha ama weydiinta ku soo baxday ahsaabi asxaabigii guursaday labadii hablood ee u dhalay nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ahaa asxaabigii guursaday labadii hablood ee uu nebigu dhalay waxa uu ahaa ba isbaan bin cafaan ta abubakar sadiiq cha isbaan ba mar labaad soo noqday xa cali bin abi taalib ay korna sawidiintani labadii hablood oo rasuulku sallallahu alayhi wasallam u dhalay waxa guursaday bay korna saddex asxaabiyuun bay magacyadoodii noo muuqdaan isbaan bin cafaan abubakar sadiiq iyo cali
نبيك دخلي أبو بكر بوجود وعي تاب تا تا سؤال شجواب تاسي تا بينوي قدونا وأبو بكر صديقة سؤال شجواب ترسيد أسي أي غلط كتاي اسمان بن عفان بس حكتاي سوك عايشة قبي عايشة ما نو أنو دلين أبو بكر صديق حفصنا عمر بن الخطاب أي عدلي رسول كهبله قبي عمر يا أبو بكر صديق لكن عثمان بن عفان دل نورين بالغو نانيسي جري والله بها بلوض الرسول قد الله عليه الصلاة والسلام وقبي عبدي كوسو وريقي صاحبك وكفا يدي سوى سواشي كوبات بلسه لمبركان كو قبتا لمبركا أفراد ينو إيق دونا عبد الرحمن سواشا أما بو ويدين توقع صباح دا برامجكا إساقو حق ويشا أما بو كتر تميو wuxuu koornaysaa weydiintani xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxa la oodan jiray xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxa la oodan jiray waxay tiri weydiiba Nazi Breit wa Nazi ayunbay noqonaysaa ta jamhuuri cha dimuqraadi ha midna بسم الله هتان سؤال شاس كتبه وبيدا وناسبة ناسي بارتي وحس بيجي ناسي جمهوري بارتي يديمقراطيك بارتي مركب بابا بارتي بابا كواتكس عبدي سؤال شو جواب تاسي با وناسي بارتي أيو دورتي سؤال شو جواب تاسي ناسي داسي أيه صح كتبه هم بلي ما سي قرسي إنه كرتاي ودي خروج غاقي كراستا متكم دادي يالن دونتا So. waxaan yeeri doonaa tartamayaasha xiga barnaamijka waxaan soo qaban doonaa safkaas ina ka koonaha ha fadhiya safka dambe ina ka koonaha xiga soo qaban doonaa soo dhawaada ku soo dhawaada barnaamijka googa magacaaga saddexan adigana magacaaga saddexan Cabdillaah Hamse ku soo dhawaada barnaamijka Googa oo telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si toos ah uga baxa bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana maal gelinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee soo hadda diyaalataan amaba ku guuleysataan kursiga haday barnaamijka waxaad ku guuleysan doontaan lacag su'aashiiba ay qadarkedu dhan yahay koto kono shilinka Soomaaliland su'aal kasta oo aad garan weydaan kaga kicmeysaan kursiga waad fadhiyeysaan haddaad ka gudubtaan stage kaasi aynu taaganahay hadda hadise aad halkan ka gudbi weydaan midkiin unba gudbi waaya labadiina qartamaya midkiin uu noqon doonaa midkiina halkaas u yeelan doona ka yeesha halkaas ay lacagtu ugu bilaabmaysan diyaar ma tiin si wanaagsan magacyadiina igu kala celiya Faisal iyo Hamse su'aalahaas haday mid doortaan Faisal su'aasha saddexaad ayuu doortay su'aasha saddexaad ayuu igu doonaa Faisal oo isagu barnaamijka xagad ka deganta magaalada Arkisabeysa waxa degan xafad Maxamuud Haybe Hamse Shakhnur waxa koornaysaa Faisal oo weydiintaadu ereyga yambo asalkiisu waa yambo garnaasa Soomaa yambada asalkiisu waa oromo sawaaxili urdi carabi ba oo oromo ah ta oo sawaaxili ah cha oo urdi ah ha oo carabi ah su'aasha jawaabta aad taas ku tahay waa ba oo oromo ba oo oromo su'aasha jawaabtaasi waxaan eegi doonaa ba oo oromo sidaasi ayay khald ku tahay waxay sax ku tahay sawaaxili waa tahay wali Faisal taanis fursad waxaad u haysataa Hamse garan waayay su'aashiisa Hamse su'aalaha ku soo baxay maxaan ku dooraa lambar labaad risk mida loo socdo hoos baa loo soo socdaa shan baa laga bilaabo lambarka labaad ayaan eegi doonaa su'aasha uga soo baxda Hamse ee isagu barnaamijka uu kaga qayb galayo weydiintani waxay ku oranaysaa wadanka Singapore waxa uu ka go'ay wadanka Singapore waxa uu ka go'ay wadanka ba Malaysia ta Suuriya cha Japan ha Portugal wadanka Singapore wuxuu ka go'ay Malaysia, Korea, Japan, Portugal. Adoo afku dhawayne mikrofoonka si lagu maqlo.
ميليشيا waxaan iga doonaa su'aasha jawaabtaasi Singapore waxa uu ka go'ay dalka Malaysia su'aasha jawaabtu khalad ama sax sax ama khalad sidaasi ayay sax ku tahay hanbaliyo Faisal oo salaamaya Hamse waxaad yeelan doonta kursi kamid ah kuraastaasi mikrofoonkaaga wad qaadan doonta halkaaga la fadhiisan doonta Soomaaliland dhamaantii subaxdii iftiintaba soo gashay siradka iyo internet u sida too suuqyada magaalada ganacsiga Soomaaliya sixirada asaarta iyo sarifka dhaxyaala waxay saartaystaan internet ilaa cusuga noo marqoodayn Haddii ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelin wadan kale aad oo tagi kharashkaaga bixin baad internet adeegsan oo soo gashaa awood badan fiberkeedu saxan yahay ganacsigana uu gaar yahay waxaa laga mamarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda markastaba muhiim ah markay soo gasho helaan bay muhabbada mabsuudaan maankaaga galiyo internet ha moogan gurigaaga soo gal wireless speed badan fiber kuna ku xidhan yahay la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad wifi awood badan daraariye habeenkii haduu isticmaalkaagu badan yahay datadiisa xadid ma la mashquuliyo dhamaad ma leh mar qoraata guud ma leh dad gaadhi suuqyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba asuuba isgaarsiin gurigaaga baahneen router kugu xidheeno hawadaada keento kuma tiri wifi gaaga furo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan soo gasho shirkadda koobada Soomaaliland oo gaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optica ka ganacsiga iyo ka guriga iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso internet awood badan oo fiberka ah wax ku maro ku daawo ku ganacso ku iibso ku iibi kuna ciyaar isticmaal mar walba iyo meel walba tayadu waa awoode Waxay dowladayaal isku soo noqod wadaagsan qaybtani waa qaybta sidan hore idii ku sheegay ay tartamayaasha barnaamijkeena nasiibka u yeesheen labada kursi ee barnaamijka iyagu ay qaataan Hamse iyo Cabdiraxmaan ayaa nasiib u yeeshay ku fadhiya labada kursi iyagu ku soo guuleystay su'aalihii hore ee barnaamijka waxaanu eegi doonaa weydiimaha 12ka ahba horyaala su'aal kastaba lacag ayaa ku hoos jirta ki garta lacagtu yeelanaya ki garan waayana lacagtu ma ka guban doonta su'aasha koobaad wala Cabdiraxmaan adoo mikrofoonka afka u dhaweynaya adiga iska leh maadaama aad ku hor guuleysatay kursiga maxaan ku doora lambarada hortaada yaala number 10 lambarka tobnaad ayuu Cabdiraxmaan doortay oo su'aalaha barnaamijka googa ah waxaan eegi doonaa su'aasha uu ka soo baxda barnaamijkeena lambarkaasi tobnaad weydiintani waxay ku oranaysaa ugxaanta gorayada waxa loo yaqaan su'aashaada koobaad ugxaanta gorayada waxa loo yaqaan ba aydi ta halgara cha nalo ha bed abdi doorashadu waa halkaaga nasiibku waa halkaaga jawaabtuna waa halkaaga su'aashu waxay ku oranaysaa ugxaanta gorayadu waxa loo yaqaan ba aydi ta halgara cha nalo ha bed ba aydi ba oo caydiya su'aasha jawaabtaasi waxa uu doortay ba oo caydiya su'aasha jawaabtaasi ayay wadaagi doonaa sax ama qalad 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 ta ayay sax ku tahay oo hal garaca konta kuno shilinka Soomaaliland baad weydi balse waa sii fadhiyo doontaa inta kalena waa tartay mid doontaa waxaanu eegi doonaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan inagoo ku soconayna barnaamijka su'aashii koobaad ee Cabdiraxmaan u soo baxday uma isurti gelin inuu ku guuleysto balse qaybaha kale su'aalo badan oo shan ah ayaa u hadhi doona maadaama uu lix su'aalood uu leeyahay Hamse waa markaagii markii hore waad ka faa'iideysatay inaad faa'iideysato iyo inaad adiguna garan weydo lambarkii ayaan ku dooraa lambar hal Hamse su'aasha koobaad ee dooratay waxa ku soo baxay ambaba weydiintan waxay ka oranaysaa ereyga baldi asalkiisu waa urdu oo ba ah carabi oo ta ah cha oo oromo ah xa oo sawaaxili ah Hamse ereyga baldi asalkiisu waa ba urdu ta carabi cha oromo xa sawaaxili cha oromo baldi waxa uu doortay inuu asalkiisu yahay oromo oo cha ah
su'aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa su'aasha jawaabtaasi inay sax noqoto iyo inay khalad noqoto su'aasha jawaabtaasi cha ayuu doortay oo oromo ah sidaasi ayay qalad ku tahay urdu ayay sax ku tahay cabdiraxmaan halkaaga ayay u soo wareegtay lambarada ku hadhay lambarkan kuu soo qabtaa lambarka sideedaad ayuu doortay cabdiraxmaan lambarka sideedaad baan eegi doonaa su'aasha u soo baxda weydiintani waxay ka oranaysaa shayga keliya ee indhooluhu arkaa waa shayga keliya cabdow ee indhooluhu arkaa waa hadalka naftiisa riyada malaga ba waa hadalka ta waa naftiisa ja waa riyada xa waa malaga maxaan kuu goobaaba amaba kuu doora xa oo malaga shayga keliya ee indhooluhu arkaa waa xa oo malaga buu yidhi doorashadaad ugu dambaysay soo maa xa oo malaga indhooluhu wuxuu arkaa malaga ayaa uu yidhi cabdiraxmaan su'aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa sax khalad waxay sax ku tahay riyada ma cid baa aragta malaga inagu indhaha qabnay baa arki weynee marku nafta ka qaadaya marku nafta malaga cidna ma aragta xitaa marka nafta laga qaadaya waa sax riyadu arkaa laakiin waa qofku lamida u riyooda waxay noqoto waa tahay xamse aan kuu soo wareego lambar afar lambarka afraad ayuu xamse doortay su'aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa lambarka afraad waxa ka soo baxa waxay ka oranaysaa weydiinta lambarka afraad ku jirta xayawaanka leh in ka badan hal calool waa xayawaanka leh in ka badan hal calool waa ba yaxaaska ta libaaxbadeedka ja casaanyada xa nibiriga xamse xayawaanka keliya ee leh in ka badan hal calool labu yeelan saddex wuxuu doonaba ja oo casaanyada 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 maarata horta way baddun bay ku jiraan libaaxbad wuxuu waa baddii ku jiraa waa tahay qadar xayisiisa isku soo noqod wanaagsan gayga somaliland guulay uu horseeday badan waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn isgaarsiinteenaasoo gayga somaliland guulay uu horseeday badan waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn soo gaadha soo gashada isgaarsiinteena soo isgaarsiinteena soo isgaarsiinteena soo isgaarsiinteena soo gayga somaliland guulay uu horseeday badan waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn soo gaadha oo soo gashada isgaarsiinteena soo soo gaadha oo soo gashada isgaarsiinteena soo isgaarsiinteena soo soo casaanyada oo ja ah ayuu doortay xamse su'aasha jawaabtaasi qalad ama sax sax sidaasi ayay qalad ku tahay waxay sax ku tahay nibiriga welibana qayb ka mid ah nibirigu waa noocyo badan yahay ayaa caloolo badan leh nibiriga ayaa iska leh an waxa islaaba casaanyadu waa wax yar wax weyn buu dooran doonaa ee nibiriga iyo libaaxa iyo waxaas oran doonaa laba caloolo bay leeyihiin cabdi ilaa hadda wax su'aalood garateen ma jirto labadiinu waxaad maraysaan zero zero lambarka labiyo tobnaad ayaanu doori doonaa cabdiraxmaan oo weydiinta ku hoos jirta aynu u eegi doonaa waxay ka oranaysaa weydiinta lambarka labiyo tobnaad kaaga soo baxday cabdiraxmaanoo beyruud waa caasimadda dalka
بيروت وعاصمة دالكا با مالطا تا بحرين تا لبنان حا عراق وشاو لبنان بيروت وعاصمة دالكا با مالطا تا بحرين تا لبنان حا عراق وشاو لبنان لبنان بيروت وعاصمة دالكا لبنان ايو دورتي سعاشة جوابتا سورة سداسي اي صح كتاهي همباليو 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 سعاشي كوباد يدكو قوليستي عبد الرحمن وحنوسو وريق الدورنا حمسة ويدي مها ليدو ويدي صدح ليسي وقوه الرئي سؤال ايو كرتي عبد الرحمن هذيك سعاشة هذي صدح عبدون حمسة وقود بينا محان دورا لمبر ليح لمبر كليحات ayaan dooran doonaa su'aashaasi jawaabta kaaga soo baxday ama weydiintu waxay kooranaysaa dalka Saudiiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay dalka Saudiiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay Saudi Arabia inta Saudiiga hadda ka hor waxaa loo yaqaanay khaliijka oo baa ta oo jaamacada Carabta ah cha و عربية اه حا و حجاسة حمسة حجاسة سعودية وحا لو يقاني بو يري حا و حجاسة سعاشة جوابتا سعيان وديهي قدونا سدا سعي سعاشة سنة صح كتاي همباليو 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 سعاشة صدحات يه سعاشة صدحات وده سعيقان إسان حمسة حكود عبدو كاهر ما يهداتي هورا قراتي اسنا وكا جوابي جوابتا سي عده كوكو سو نقطي ويدين تادي أفراد لمبر نين lambarka 9aad ni waxa ilaa ayaan intan barnaamijka wada qof waliba tirada wuxuu ku sheegaya af ingiriisi mid carabi ku sheega haa Soomaaliga noo diiday lambarka 9aad ayuu doortay waxaanu eegi doonaa weydiinta uga soo baxda Nabi Saleeman alayhi salaam tirada xaasaskiisu waxay ahaayeen ba 900 oo xaas ta kun xaas cha 800 oo xaas ha kun iyo 200 oo xaas نبي سليمان عليه السلام نبي ملكي جيسا أنو إلهي عيد كلا سينين يمسا حاسبو لها با أو سغال بغلا با أو سغال بغلا حاس أه أيو دورتي سعاشة جواب تاسي أيين وديه قدونا نبي سليمان حاسس كيسي تراده هايين سعاشة جواب تاسي داسي أيين غلط كتاهي كن حاسبو قوي سعاشة جواب تاسينا سيدا سيايا صح كتاي وانكو قد بدونا حمسي لمبر تدبا لمبر كتدباد ايان سوقبتا لمبر كتدباد اي برامج كينا ايانو ايق دونا سعاشة اصوى بحضا حمسي او سعاله وقي افرادها دقاليا واحي كورن ايسا ويدين تاني اريقا غوغراد اسل كي سوا اريقا غوغراد اسل كي سوا عربي سواحلي اردو حبشي اريغا غوغراد اصل كيسوا با عربي تا سواحلي تا اردو ح حبشي ما انت برنامج كينو وبرشاد افكا سوماليغا بان فلا يابا هلكي انو غي مادين غاري ان بدنو غرس من هندي بو كيميد بابور اريغا بدنا ان لهينا نستعمالا ايا كجرا ان برتان لفتركينا ادينكا يي انترنت داوان حسابا اريغدني اصل كوغو حمسه مخان غو بابا إنك كسر إنك هو ناقص نادي نسواش أوي دينو. أمسى؟ ها وحبشيا. ها وحبشيا. أريج جوجرد وحن دور دونا ها وحبشيا سواش جواب تونس داسي عيي غلط كتاي وأردو جوجرد أردو بين قطع. لابدي سؤاله ده كلانا متكينة كمفيدة سن. عادي. أذن حقا قصر نقط دونا سواش. ku xigta ama su'aashaadi shanaad noqonaysa ayaan soo qaban doonaa lambarada ku hadhay 2312 lambar kale 12aad nood garowda maska diisay way lambar 12 ayaan u doori doonaa waxa koranaysa xamsa weydiintani marka la isku daro xarfo waxa sameysmaya marka la isku daro xarfo waxa sameysmayo weero xarfo ريو ريو مركا حرف الله يسكت دروا وحا سميس ما حمسو با او ويرا تا
oo xarfa ah ja oo ereya ah waaniga fosol abdirahmaan ba waay abdu taa wadiga is soo duwayay malaha wad garanaysa marka xarfa la isku daro maxaa sameysma abdi ja oo ereya ja oo ereya ah ayuu doortay marka xarfa la isku daro xarfoon maana sameysmin su'aasha jawaabtaasi ayaan wadaagi doonaa ereyo ayaa laba jeer soo noqday qaanada ay ku jirtay uunbaa khaldanayd balse su'aashaasi waxaa su'aashii labaad ee saxa ayaa samaysay hambal iyo hambal iyo baan ku leeyahay cabdiraxmaan xamsi lambar laba lambar labaynu eegi doonaa lambarka labaad weydiinta inooga soo baxaysa lambarka labaad laba jeer oo cabdiraxmaan gartay iyo xamse oo la hal jeer gartay ayay su'aaluhu ilaa hadda kala marayaan intaasi ayay isku leeyihiin googa iyo cigalada aan barnaamijkeena ku guda jirno xamse waxay ka oranaysaa salaada ragga waajibka ku ah ee dumarka waajibka ku ahayn waa salaada ragga waajibka ku ah ee dumarka waajib ku ahayn ba salaada taraawiixda ta salaada ciidda ja salaada casar xa salaada jimcaha salaada jimcaha salaada jimcaha oo xaa ayuu doortay salaada aan ragga waajibka ku ahayn ayaanu eegi doonaa xa xamse waa ugu dambeyn soo maha jawaabtaadii xa oo salaada jimcaha ayaanu eegi doonaa su'aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay hambalyo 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 laba nin oo isku dayanaya garabkayga jooga midi hadduu garto ka kale uu garanaya hadduu garan waayo uu garan waaya waaye cabdi shanaad lambarka shanaad ayaynu eegi doonaa xamsena lambarka saddexaad uu ku qasbanaan doonaa inuu doorto weydiinta ka soo baxday lambarka shanaad waxay ka oranaysaa shafka geela waxaa la yidhaahdaa shafka geela waxaa la yidhaahdaa gojoox goroflegged ja oo gaatir ah iyo xa oo unuunufa shafka geela weli geel ma qashay ma lahaan jirteen shafka geela waxaa la yidhaahdaa ta oo goroflegged ah ayuu doortay su'aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa su'aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad ku tahay ba ayay sax ku tahay su'aashii ugu dambeeyey in lagaa faa'iidaysto iyo in kale aynu eegno xamse adiga kusoo gaadhay lambarka saddexaad ayaa kuu harsanaa waanad ku qasban tahay weydiintaasi amaba doorashadaasi su'aasha kaaga soo baxda waxay ka oranaysaa jawaabtani amaba weydiintani aqoon-yahankii hindisay telefoonka waxa uu dhashay aqoon-yahankii hindisay telefoonku waxa uu dhashay Scotland oo ba ah Maraykanka oo ta ah Ingiriiska oo ja ah Brazil oo xaa aqoon-yahankii hindisay telefoonka xamse waqtigu waynu ugu socdaa barnaamijkana waa su'aashiinu ugu dambeysay mar dambeys hor fadhiyay maysaan oo idinkala kicinayaaye xamse aqoon-yahankii hindisay telefoonka waxa uu dhashay ba oo scotlanda aqoon-yahankii hindisay telefoonku waxa uu dhashay ba oo scotland u doortay su'aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa inuu u dhashay scotland iyo in kalaba sidaasi ayay sax ku tahay su'aashaad ugu dambeysay waad ku guulaysatay laba su'aalood iyo imsa kale leedihiin iyo saddex halkiinu waad ku noqon doontaan aad baad ugu mahadsan tihiin waqtigiina aad noo soo horteen aad na siiseen iyo ka qaybgalka barnaamijka googa waan idinka mahadnaqaynaa ku noqda boosiishanadeenii qaybta kale ayay barnaamijkaynu eegi doonaa waa tahay daawadeelintaasi waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijka googa qaybtiisa hore ee barnaamijka habeenkani caawa aad naga daawanayseen telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay duubidda iyo diyaarinta barnaamijku waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu so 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 so